hanti wacan oo wanaagsan daawadayaal ku soo dhowaada waraysi gaar ah oo kooban oo aan ka qaadi doono guddoomiyaha xisbiga wadani laantiisa waddanka Sweden Maxamed Cabdullaahi Kaahin oo aan kula kulmay magaalada Stockholm ee xarunta waddanka Sweden. Ugu horreyn Maxamed Cabdullaahi Kaahin, ku soo dhowow telefishinka caalamiga ah ee Bulsho TV. Waa dhowahay Yuusuf, aad baan kuu salaamayaa adiga oo bahda saxaafadda iyo bahda TV-ga Bulshaba, aad baa umahadsantay. Waa tahay. Intii aad xilka haysay, maxaad qabatay adigu oo ka bedeshay siyaasadii xisbiga ee waddanka Sweden? Yuusuf, waxaan hayay xilka oo lay doortay bishii lixaad sanadkan soo dhaafnay. Intaa xilka aan hayay, waxa aan sameeyey oo aan dirdir geliyay dhammaan laamihii xisbiga wadani ee waddankan Sweden, kuwaas oo maanta ay ka jirto guddiyo iyo laamo xafiisyo shaqeeya inta badan waddanka. Way Maxamed, waxaynu ognahay in doorashadii ay xanaf badan ka tagtay iyo kala fogaansho. Maxaa ka qabateen idinku arrintan? Kulley, marka doorasho dhacdo, inta badan way jirtaa in xanaf iyo kala qaybsanaani ay timaado. Sideedaba, weliba innagu dimuqraadiyadeenna waa mid curdina weeyaan, oo runtii marka doorasho dhacdo, dhaawac ay nagu keentaa waa ka badan yahay kay ku keento waddamada hore u sii lahaa dimuqraadiyadda. Balse marka waxyaalo badan la eego, waxaan qabaa innagu oo dimuqraadiyadeennu ay wakhti yar socotay, innagoo waddan curdina oo aan weli la aqoonsanin ah, waxaan qabaa runtii in ay sahlan tahay. Way jirtaa kala qaybsanaani, laakiinse mid sida loo buunbuuninayo ah ma aha. Waa mid runtii inta badan ku salaysan, innagu waxaynu leenahay dhaqan soo jireena oo ku salaysan qabyaalad iyo qabiilo. Marka runtii waxaad moodaa in siyaasaduna ay u janjeersatay wax yar xag qabiilada, balse haddana the end of the day dadku waa uun mid weeyaan, waa uun laga heshiiyaa oo wixii khilaafay yimaada horun baa looga sii socdaa. Tanuna waxaan qabaa uun markii ugu horreysay maaha ee aynu doorashooyin qabsanno. Kuwii uun bay la mid tahay, waanaynu dhaafi doonaa. Xisbi ahaana runtii annagu waana ka hawlgallay, waana ka hawlgelaynaa. Arrinkaas waa arrin runtii aad iyo aad aanu priority-ga muhiimadayada runtii in aanu ka shaqayno ah. Way arrimaha aqoonsiga Somaliland oo ay muhiim u tahay waddanka Sweden, maxaad ka qabateen idinku mase ka wada shaqaysaan xafiiska Somaliland ee halkan ku yaalla iyo xisbiyada kale? Runtii wada shaqayn waanu leenahay, balse sidii annagu xisbi ahaan aanu jeclaan lahayn uma adka. Taas oo keenaysa runtii waxyaalo badan. Sideedaba, aan idhaahdo xafiiska arrimaha dibaddu amaba guud ahaanba siyaasadda arrimaha dibaddu waxay iibisaa iyadu siyaasadda waddanka gudihiisa taala. Marka taas saameyn badan ayay xisbi ahaan lagu yeelatay amabase ay ku yeelanaysaa. Marka runtii waxaan odhan karaa wada shaqayn wey jirtaa, laakiinse sidii aanu jeclaan lahayn ma aha. Maxamed, muranka xisbiyada iyo xukuumadda Somaliland ee isku haysashada commissionka idinku sidee u aragtaan? Saameyn intee le'eg buu se idinku leeyahay? Arrinka wax badan baanu ka hadalay. Waa arrin runtii miisaankiisa leh, waa arrin runtii inagu yeelanaya qaran ahaan innaga saameyn aad u badan. Waa arrin ay tahay runtii in aynu si deganaansho leh oo jeclo badani ka muuqato inaynu u galno mudan. Waxaanu mar walba anagu aanu runtii calanka u ruxnaa amabase aanu mar walba ka talinaa in dimuqraadiyadeenna oo ah waxa aynu ku doonayno inuu ixtiraaf ku helo, in aynu mar walba aynu u noqonno oo dhabar ka saarno. Waxaad moodaa runtii nasiib darro in xukuumadda maanta joogta ay mar walba arrinkaas iska dhiga tirayso
كل وين كود اللي لكسنا هاي أنت شار إمكا أما ضد ودك جذهيس شو قايس كحل صارين كحول قرين يقول حتشعله كقبة قرن كمؤتوني يعني هروس عطه أنت شار بيش عالم كأي ناتمي يقول دوني إن المقرديتين يعني بربورن أي هروس عطه كان تاسوح كتصي صارنتي مضنانت يميسانك كنتي أرنت تاسو عيلة هاي بس بيهان أنكو إلا أي مالتي وهرسي وانو عطيني إن أنو مروالبا كهرسينو ديمقراطية وحكستا وادوكتها انتشار عن حسبيهان وتناسلي أنو إيجينا قرنكينا أنو إيجينا احتراف كأي عالم كسوينو أنو إيجينا شعب كين إنو أباهي هاي ديمقراطية وارتا إن أنتاس أوتشير تي حسبيغا تاني هي حسبيغا أن كوري سيني تي قرن كما كاو حان أورنكرا حسبيهان أما هان نغطة إسويدن أما هان نغطة ميل كلابة أدونك تاوي سياسة دا حسبيغا وطاني تاوي تانو أن نغونا هالكن أن كووضنو كنووضي دونو وقدامبين تي وام حي فرينتا عادو درسو شعب كرهير سومالي لان يو حكومة دا سومالي لان واحد دوني إن أن شعب كرهير سومالي لان قد إيه دبدا meel kasto ay joogan anigoo salaamaya marka koobaad in aan ilaahdo mar walba waxa ka horaysiisan wax kasta wada jirkiina iyo midnimadiina iyo qaranimadiina dawladdu way timaadaa waan tagi doontaa balse jiritaanka iyo midnaanta qaranimada Soomaaliland hal noqoto mid wax walba ka horeysa mid mar walba iyadu ay noqoto marjac loo noqonayo oo xisbiyadu de waxa weeyaan wax kale la isku mahayo waxa weeyaan wax kale la isku haya aniga ayaa si fiican rabay inaan u maamulo iyo aniga ayaa si wanaagsan doonay inaan u maamulo marka in shacabku taa fahmaan weeyaan qabiil isku mahayaan shakhsiyaad isku mahayaan يعني سياسة حسبي وحويان سدي ودك الله ما مر لها وركا إن مر والبا شعبك أي تاس أي كهيان مرح وي وأنا هنتيجو حمبليين يا سيدي وأنا سنة أي مر والبا دب يسوق صار نقضوا يضوا ودن تقرن كل إيجيو وحلايا هاي مدن مدها الحوتي وتاس أيان فريا intaas ayaan ku soo koobayaa daawadayaal wareysigii aan ka qaadayay gudoomiyaha xisbiga wadani laantiisa wadanka Sweden Maxamed Abdullahi Kaahin waxaana ahaa Yuusuf Cabdulla Dhagaxtur waxa ka daawaneysan TV-ga caalamiga ah ee Bulsho TV tan iyo inta barnaamijka lamid ku kulmi doono waxaan idin leeyahay nabadgelyo